فهميتي ما كسو بحان ninkaasi aniga ma doonayo mana arki karo ma ninka igu wari maxaa ma leeyahay igu cunay saaxib dhashan ilaahay baa hayay isagu muhiim ma kale ilaahay inuu ilaahay hayay muxuu ogan way abdi qani abtiya abtiya macaan farxad la labxi farxad la labxi ma sha Allah abtiya bab balan qaada samay haddii koor aad imku sheegin balan qaada hayay maxaa samaysay sheeg ki adduunka uu jecelayda bixi baa أدوا إجدونا سعيال كيسا ما دمير كي ممكن جمال أو وحواي مالك إنتي أو مالك جنك تبلوني ما بحسي أجي أن وحد عضي أبوي قاريق وحوي قانا من قاريق عم بوي قانا من قاري دمير بوي قانا سو كو إنوش يجي أيامتي وحيد قاري دمير بوها هاو شو هو دمي دماش نيكي وان وضع dibadu tagayo ka cala calaya kaadi wad bogtaan allah hawdayay ku hawl leeyne deeni waa daa soo socdo hey saahib waxa dhacay waa ki odin jiray inankii nan gaadi siinaya ha saahib inankayga ma maanta gaadiga haw geeyo fiid busi xoolaha goodan xoolaha goodan heede hina qad ku qorise ya wax allah la waxa xoolo leeday hina qor wasit ila wadi ka heshiis ku gaadiga ku qortay ku qorbaan ku qor sahay haga diidin